kmwaa maalin axada taariikhduna waa kowda bisha koowaad ee janaari sanadka waa maalinta koowaad ee sanadka waxaana ka harsan sanadkan axboqoafar cisho hadiaaliidmo dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa kamid a maanta oo kale sanadkii ciidamadii maxaakiimtii islaamka ayaa ka baxay magaalada kismaayo kadib markii ay kusoo dhawaadeen ciidamadii dowlada iyo kuwii itoobia isla maalintaasina ra-yisul wasaarihii xilligaasi ee dowladii ku meel gaarka ahayd cali maxamed geedi ayaa shacabka ku nool magaalada muqdisho waxa uu sheegay inay hubka ay haystaan kusoo wareejiyaan dowladda muddo saddex cisho gudahood ah maanta oo kale sanadkii labada kun iyo sagaalkii allaha u naxariistay xasan mayow xasan oo ahaa wariye ka shaqeynaya degmada afgooya ee gobolka shabeellaha hoose ayaa koo xubaysnaa halkaasi ku dileen maanta oo kale sanadii kun sideed boqoliyo afarti dalka heyti ayaa madax banaanidiisa ka, ka qaatay faransiiska oo gumaysan jiray maantaoo kale sanadka markuu ahaa kun sideed boqoli sideedi dalka mareykanka ayaa waxaa e laga mamnuucay dadkii madooga ahaa ee laga qaadi jiray afrika ee mareykanka loo iibgeyn jiray maantaoo kale sanadkii kun iyo sagaal boqol dowladii xilligaasi ee ingiriiska ayaa qabsatay dalka nigeria ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii kuni sagaa boqol konton iyo sagaalkii videl castro ayaa la wareegay talada dalka kuuba kadib markuu dalkaasi isaga baxay madaxweynihii isaga ka horeeyey guud ahaana waa egayntaa xubintii maanta oo kale